caafimaadku waa shayga kaliya lagama maarmaanka u ah dadka ibnaadamka. Kobcintiisa iyo dhowrista goobaha caafimaad ee bixiya adeegyada caafimaadkuna waxay muhiim u yihiin bulshada. Barasaabka gobolka Tuudhan mudane Xamse Maxamed Cabdi ayaa waxa uu markii ugu horreysay tan iyo intii loo magacaabay xilka barasaabnimo ee gobolka Tuudheer uu booqday cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Barasaab Xamse Maxamed Cabdi oo helinaysay sidwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Tuudheer ayaa waxay mid mid u kormeereen, isla markaasna ay xaaladooda u kuurgaleen. Bukaanada kala duwan ayaa la wareerkay cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Barasaabka ayaa waxa uu la sheekaystay bukaanadaasi isagoona xaaladooda wax ka weydiiyey iyo sidoo kale adeegyada cisbitaalku bixiyo iyo waxyaalaha u baahan yahay in lagu soo kordhiyo intaba. Xarwadanada kala duwan ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa waxay faahfaahin ka siiyeen barasaabka gobolka Tuudheer adeegyada cisbitaalka iyo sidoo kaleeto baahiyaadka kala duwan ee ku gadaaman waqti xaadirkani. xaaladiisu way fiican tahay, marba marka kasii dambeysa way sii kordhaysaa, marba marka kasii dambeysa way wanaagsan tahay. iminka maxay toolay dee iminka cisbitaalka uu wacan yahay, wuxuu kasoo kacay xilligii abaaraha, xilligii maxay toolay dhibaatooyinka iyo waxaasoo dhan ay jireen, aada buu wacan yahay. Maxay toolay hadday tahay nadaafadiisa, hadday toolay maxay tahay dhakhaatiirtiisa, hadday run ahaantii intii ay faadumo halkan qabsatay aad iyo aad bay isu bedeshay meeshu, haddii ay tahay xagga maamulka, haddii ay tahay waxqabadka, intaba aad iyo aad buu u kacay oo sare ayaan u baxnay. Maasha allah, waana markii horeysay de inaan magaranaysa ayay professional garanaysa wax garanaysa. Aad baan ugu faraxsanahay xaqiiqadii inanta maanta gobolka haysata, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dadka noo yaala waa dad aad meelo badan ka yimaaday, ilaa iyo galkacyo waa iyaga noogu yimaadaa ilaal ah saacanood. Waa isbitaal keliya aad noogu soo xidhayn gobolada Bari oo dhan, isbitaalka aad buu shaqeeyaa. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Tuudheer Marwo Faadumo ayaa barasaabka gobolka Tuudheer mudane Xamse Maxamed Cabdi waxay faahfaahin ka siisay guud ahaan xaaladda caafimaad ee gobolka Tuudheer iyo cisbitaalka guud ee magaalada Burco, oo ay waqti xaadirkan sheegtay inuu kasoo kabanayo xaaladihii darnaa ay ka mid ahaayeen shubanbiyoodka iyo abaarihii ee ka dhacay gobolka Tuudheer bartamihii sanadkii hore 2017. Maanta waxaa kormeer noogu yimi barasaabka, annagoo ah qolada caafimaadka u shaqeysa, anigoo isduwiya iyo maamulka cisbitaalka. Halkan aan joogno cisbitaalkii guud ee gobolka Tuudheer. Cisbitaalkan waa cisbitaal runtii aad iyo aad u ballaaran, wuxuu u yahay cisbitaalka gudbinta ama dadka lagu soo gudbiyo in fara badan oo ah gobollada dalka, gobollada bariga, intaas oo degmo iyo intaas oo maxay ahayday ilaa iyo xuduudda Itoobiya dadkeena halkan la keenaa. Waa cisbitaal aad iyo aad baahidiisa ama loo qaba ay u badan tahay. Inaweyd xoogaa hoos buu yara dhacay, laakiin iminka waxaan isku dayeynaa inaanu runtii aad iyo aad kor ugu soo qaadno. Cisbitaalkan wuxuu nasiib u leeyahay inuu haysto dad ku filan oo shaqeeya, laakiin baahiyo badan oo kale oo xagga dawooyinka ah, xagga qalabka ah, xagga dib u habaynta. Cisbitaal qadiimi oo wax badan buu baahan yahay. Intii aan joognay maasha allah muddo 2 bilood ah, waxyaabo badan baa noo suuragalay inaanu wax ka bedelo xagga nadaafadda, xagga shaqada iyo xagga baahiyaha kale ee cisbitaalka. Waxyaabo badan waxaan doonaynaa inaanu hore u marino xagga nadaafadda cisbitaalka, xagga shaqadiisa, xagga dhakhaatiirta. 24 saacadood biid milaahi kariim uu shaqaynaya. Geestiisa barasaabka gobolka Tuudhan mudane Xamse Maxamed Cabdi oo halkaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in si dhow looga war hayo xaaladda caafimaad ee gobolkan Tuudheer, gaar ahaan cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaan u fariin faray adeegayaasha caafimaadka iyo shacabka kala duwan ee gobolkan Tuudheer intaba. Cisbitaalka kormeerkan aanu kusoo marnay wuxuu ahaa kormeer warmaqabta. Warmaqabta waxaan uga jeedaa cid maanaan sii wargelin annagoo rabnay inaanu ogaano xaaladda dhabta ah ee cisbitaalku ku sugan yahay. Haddii aanu sii wargelin lahayn, waxaa laga yaabaa inuu samaysmi lahaa diyaargarow fara badan oo ay madaxda iyo shaqaalaha cisbitaalku sameeyaan, laakiin taas may dhicin. Waanu kusoo maaragtay kalahnay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa runtii wixii shaqaalaha iyo madaxda cisbitaalka iyo madaxda wasaaradda. Waxaan u nimi shaqaale jabsan oo hawshoodii maalmeed gudanaya, oo qof waliba uu arkiisii u joogo. Waxaan u nimi dad maaragtay bukaanjiifa oo ka mahad sheeganaya shaqaalaha iyo cisbitaalkaba. Waxaan u nimi cisbitaal nadiifa oo nadaafadiisu aad iyo aad ay u heer sarreyso. Waxaa noo soo baxday xaqiiqada rasmiga ah in cisbitaalku maalinba maalinta ay kasii dambeyso uu kasoo reynayo oo uu kasoo wanaagsanaanayo. Cisbitaalka haddii ay dadku kusoo xidhmaan, waxa weeyaan waxa kor u kacaysa sumcadda iyo sharafta iyo karaamada cisbitaalka. Adeegayaasha caafimaadkana waxaa looga baahan yahay
inay kor u qaadaan adeega caafimaad ee ay u hayaan bulshada. Isku soo wada xoriyay isbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa u baahan taageero dhaqaale oo ka timaada isku tashiga shacabka iyo sidoo kale xukuumadda intaba. Waa Khalid Bakayle, Fogaanaraga Xorta Star TV, Burco.